القاضي فوق فرح وسلام انتهي Naho gami Wagu rawi jene Kesi yo gesi darai Naho gami Wagu rawi jene Wagul ilkayaga allau gule Wagu rawi ilkayaga allau gule Masakinta urrono Wadu aisan tahay Masakinta Ariyo, istafat, sayaji, buang ke aman terjadi. Nabi fala ambari panang tak sutik. Yakin walau mana kau nak, wah, anda yang ambari cuma terin. Wah lain, rasmi aku lain ni. Bila dah tu hari, hari ke mati aku betul. Ada fokus. Wah kebetul bang aku lain ni. Wah kebetul isahan aku tu dulu buang ke ada amla. Ada anu gugur hukumin. إنك وزير كأي واحد اللي يهدي وقبل كاستكمل شيء هذا عبدون تكل كادنا وكل فط وما دوا كهدي وعلى جوا خلصوا يا وعيتا دولة دي سموس حكومة وما يمشيكنا لا ويا أنا روح استكملتا سمعنا كنا لكن ما عارف ساسي لي وهم كلنا هاي ساكن تا أورونة وما يمشيكنا أقوم تا أورونة بكتابي دي ودي تما عارف تام بدي ودي هذا الكيسو يوفي أنا أنا أقول مانك يا وافر حد وها هذا كأن ذيارفه إنه يقعد لمن كيابي قبلها رأى لي أفكار أنكو هلايا نظيف إن وشو قبتي واحد اللي شيك شيك هاي معها تحل كوزي كرنا معها كل سجاء إنه نقعد من أول بكون ترسم هاي من فلان كذا إن قبرنا أم بنش نسوي معنا نظيف نوانين بهنا جرادة نظيف فوالغو قادة بهنا جرادة هم بالغو قادة wuxuu kala waasabeen weeyo anaga ilaahay aan ka absoono balanta aan qaadnayna aan ka soo baxno balanta aan ka soo baxnaaga balanta way ka soo baxayaan ninkan waan qaadnay bihiina garaad baanahay nadiifo waan ku qaadnay bihiina garaad baanahay awliyahan baan kuula tagaynaa ogaadan baan kuula tagaynaa islaam baan kuula tagaynaa gaaladi uu qari jeelo sheegayaan kuula tagaynaa adigana soo fadhiga ha fariisani adiga laftigaada waa lagu jecel yahay waa li jecel yahay kale ha u fariisani وأنا سعطاء وفدياش أسميسا وآتكا وملول بآتك أنا برأيي يجان كهلا هيا لكن نظيفة وانكو قادنا قبلها وإليهين مركا إلي نظيفة نيك أقوه في أدعيين وانها موجس بان روغا خد باي هامي بان روغا خد باي إلهي بان أبري إلهي لو قولي هذا معني وحوان كاشا مات وانكو قادنا لكن وحان كابري إلى أن يكون هناك أي شخص يحتاج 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 إلى أن يكون هناك أي شخص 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 يكون مرلا ويانا دولة المكان لدي سياق المخي وينا ايلا مكتبة داله ايه اينا مونا ايه خيره الا نقو ما نيسي الله ونالي فانكا قال ويهرت افرطو ايه شطو اكبر نايل انا هرطو كمش قول الله وما احين حقا ما اسلوبنا انك حتى نخي علينا وحا اللي ير وريقه هي تضحوكا انت لغا بيرو الكجري وحكا لو اساقنا وحيالك لو مقلال ايه وحاسا وحيدم عين نخي علمين دبي قدين نتيري وانكدين نيك أنا جرى على هذا عيلان بان هاي ماشي عيلان مرة إلهي اللي جنب دوا لما رشيشي كهيو نحن معها وحلاج قرن هاي اللي مجرو ودار يدل مهنتة دقاس نعرف وانا أنت كعبار كم تجيلو صلاة دنا واسداس شكله أنت سكوسو جبجبي لنا هذا وح كلام كسي هذا لما تي شو أبيع مي political slogan وأنا بعلن هيك قادم مدة وعودن بيسو وأنا روح هاي مركز سياسي لي برشدة برشدة كذا لسه، إيه وقت ما دنا والد شو جا أو والهر مرة، إني برشدة هذا أتوقع مرتوا مس أت أتكلم تو حبايا هو والغسي عن، معه، إن بس كذا كذا دعسين شو عم مسكح يا قادم كرن، وشيء عجيب مك، هذا هذا أنا كان أنا كوس وواحد سعوني المرنبة،
dadkan ayto waa wixii aan fahmayna kooraan waxaanu maleeynaa la dhacay waa wax wadanka guud ka dhacay ku dhawaad 20 iyo intaas oo gambar ba la jahwareeri waan ogn wadanka ma ka dhaca hadda la socotaaba ha koob baa lagu daba gadinaa meel qaar haddana saacadan marka dadkeeda oo leeymaato gambarka nadiif baa la dhacay anaka waxaan ina sheegi nadiif kaneeyto doqonka ila sheegayo ee cilmi la'aanta ila sheegayo haddii gol iyo goof buu noo buuxiyo ku cilmi leh oo waxba keenaynin masaakiintu way dhamaanaysaa runtii aniga kula hadlay runtii kuma sheegina midda kale ani doorasho waan soo maray waanu istaagay gambarka madowgaashay inta waxaan malintii inta taatiin baan tagnaa waan ka soo dhacay dowladda nadiif waxba kama helin laakiin waxaan ku noolaa kiik ani 822 wuxuu yiri anigu nadiif anigu waan necbanahay laakiin isha ii muuqata ummadda ilaahay baaba iska jeclaatee anoo rabin buuba iska soo geliya inaa isdhiibi doonaan umaleyn buu yiri kodhow waana wax jiro marka waxaa waaye waxaa la yidhaahday ilaahay markuu qof uu jeclaado oo adduunyada joogo jibriil buu u sheegayaa jibriil buu wuxuu dhahayaa waa jeclaaday ninkaa jeclaw jibriil malaa'igtii buu u sheegay malaa'igtii waxay u soo dejinaysaa ummaddii yaa loo soo dejin intan ummad ee gaal ee muslim ba nadiif leh ee waxaan dhihi lahaa wax kale ma ahay ummadda ilaahay sabadaa laga jecel yahay marka haddiiba la jecel yahay waxaan u malaynayaa insha allahu sidaan rabno ee hadda maanta iskugu imaanayno noqon doonta biillahi kariim raacali baa la hadli raacaliyow isma xukuntiin odayaal baan qabnaa mutacallam baan qabnaa laakiin dad intuu meel fariisto isxukumi kara oo xukunkooda go-aan meel ku gaari kara ma aha culaanka kale waxa laga duwan ma garanay baraare wiil raa afgaaba dibadda ka imaaday wiil raa afgaaba dibadda ka imaaday sabab kale umuu imaanayna wuxuu u imaaday inuu doorashada u istaago 2022 gabana inuu u istaago raa afgaab inta daba ahayn way fariisteen go-aan bay gaareen diyaaraddu ku noqaa la yiri ninka asaga baa noqda diyaaraddu ku noqda anaa maxaa naga dhibay annaka waxaan naga dhibay maxaa waaye waa nin baa imaani hadda ninkan xushimee socdo socaa la yiri run ahaantii raacali baana soo dhahay mutacallamkiisi iyo odaygiisi wuu la fariistay iskamuu bilaabin kambeyn iskamuu bilaabin soo dhib kale oo jira mara dhibka horta waa naka dhahnada raacali waana nasiib darro hadda inaan laba meel aan ku kala qaybsannahay marka arrimaha hadallada xuxunne aan ka soo noqonno haddii aan dhahno maanta raacali baa noo meel baa maraynaa meel nama mari karna been waay ummaddii ilaahay iyo sagaal ka dhabee cowlahan meeshee marto unbaan maraynaa saa unbaan maraynaa marka ana waxaan ku talin lahaa dadka walaalahan ah ee hadda dhinac jiro sidii af wanaagsan iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo ixtiraam leh loogu tegi lahaa laguna soo dhaweysan lahaa oo mid raacali ah midko aan u noqon lahayn sidaasaan ku talinaya aniga sidaa ayada ha laga shaqeeyo bismillaahi raxmaan raxiim declaration that this declaration is made in Garissa on this day Thursday 21st January 2021 this declaration is made after meeting us by us elders elected ulema as well as youth women representative all the sub clans of Re Ali clan we declare our unanimous endorsement for Governor Nadeef Jama to be the sole candidate and flag bearer of the Aulihan community for the gubernatorial seat for the 2022 election inshallah. We make this endorsement in the interest of the larger Aulihan community and the people of Garissa County in general. In making this declaration, we make solemn request to all other persons who have shown interest in the seat of vacate their ambition for now and give support to Mr. Nadeef. In making this declaration, we call on all the other Aulian subclans to support our endorsement of Mr. Nadeef as the sole Aulian candidate for the gubernatorial seat for 2022.
In making this declaration, we make humble request to the people of Garissa County at large to support Mr. Nadeef for his 2022 gubernatorial bid. Wallahu waliul tawfiq. Arintan oo security-ga oo soo noqotay oo hadda noo dhaxayso anaga iyo Isiolo anigu arintaas wax badan ma hadda aan ku dhex jiray halkeed aan waxaan u arkaa ama dhibkooda horta inuu yahay dhib siyaasi ah u arkaa inuu yahay dhib siyaasi ah oo siyaasiyiin ay ka dambeeyaan maxaa yeelay hadday tahay xuduud hadda anaga iyo nimankan walaalaheen booranta boqolaalo salaan aan jiraan ahaan jirnay weligeedna xuduud iskuma dagaalamayn marka waxa kan waa arrin oo siyaasiyiin ay ka dambeeyaan waxaan codsaday haddana codsanayaa in annaga iyo siyaasiyiinta Isiolo aan wada fadhiisana oo si saraxa aan u wada hadalna welibana iyadoo aynala jirin dowlad in annaga keliya wada hadalno oo waxyaabahan islaaf garanno waa mid arrinta kale waa Garissa Garissa hadda dhibka ka taaga waa la wada garan dad waxaa jira hub la wareega hayaan oo maalin kasta meel qac ka siin hayaan oo dadka isku dir hayaan oo dhibaato weyn abuur hayaan dhibkaasna ma yaraanayo mana sii yaraanayo haddii dadkaneyto aan hubka laga qaadin marka midda Garissa ayada waxaan leeyahay waa in hubkii la qaadaa dadka waa in hubka laga aruuriyo oo dowladdan Garissa dowladda systemka security ee Garissa ka dhisan waxaan la hadlayaa waa regional commissioner-ka county commissioner-ka intelligence-ka iyo dadka Garissa madaxda dowladda dhexe oo ayaga ay khaas ku tahay in hubka wax ay ka qabtaan shaqadooda qabsadaan dadka hubka haya waa in hubka qaadaan haddii kale aheyn dhibaatadan way sii weynaan kartaa culays badan oo aan xal u way keeni kartaa intaasna waxaan leeyahay dowladda dhexe waana ka shaqaynaynaa sida hawshaasi ayada ah ay muxuu ahaa wax looga qaban lahaa waad mahadsantihiin.